إذا الله خيرا وسؤال الله إلى وطنات شيخ سعيد كان يقول لي هاي الله كوحي في دي الشيخ سؤال شيء وحي تهي قل ياها الشيخ إن مال هبل أما بالهبلة والروب دي دونه ساداش روضة محي دين تكاقبتها أيضنا دب ماله وحالي ده علماء ده وحكا الشيخ وحالي ده الأرصاد الجوية الأرصاد الجوية ساداش هوده سادات شهوده علماء ده وحكا الشيكته اي وحا اي شيكه يعني ايضنا الدب مالي شريعة كما هو ريمانيس حديث كي هدا عن شيكه يعني ايا قيب كم اذا وحا الهي قيب كو خاص كليه وينزل الغيث فوق الهي با كينا حلقو ايمانا ينا الهي با اكسون طيب هدي ارنت الهي خاص ليه waxaan ay sheegayaan qoliyaha hawada saadaaliyo roobku xilligaas uu dii doonaa roob badan ba sanadkan dii doonaa ma uu yaraan doonaa meel heblu ku badnaan doonaa meel heblu waa ku yar yahay ya ma banaanta mise ma banaan waa banaantahay laakiin maxay isticmaalayaan waxay isticmaalayaan asbaab iyo hordhacyo aadamaha ilaahay baray oo loo deliishan karo roobka xilligu ku soo aadan yahay iyo roobkaasi inta uu dhan yahay waa calaamado amaaraad bay deliishanayaan hawaday deliishanayaan fiirinayaan kulkay fiirinayaan isbeddelka hawaday wax ka deliishanayaan cilmi halkaa ku saabsan waaye markaasay halkaa waxay ka helayaan mala waxa u soo baxaya ah sanadkan roobku inuu ama badan doono ama yaraan doono waxa u soo baxay xilliyadu ku soo aadan yahay laakiin weli waa qiyaas warkooda soo ma weli warka ay sheegayaan oo roobka ka sheegayaan waa un qiyaas eh wax go'an ma ah saas daradeed marar farabadan soo ma beenoobahay ya soo marar badan ma beenoobo been buu noqdaa marar farabadan oo iyagoo saadaaliyo yidhaahda sanadkan balaayaa dhici doonta wabiyada fatihi doono oo roob balaayaa ka dhacdaa dhici doona yaa roobkii wax wanwandayn war marka qaarkood iyagoo yidhi abaaraha dhici doona baa roob la isku mashaqayna marka waa iska dunuun waay waa malo muqadimaad baa loo deliishan waa cilmi ilaah bini aadamka baray laakiin natiijadu marna way waafaqayaan marna ma waafaqayaan marka waa cilmi iska noocaasa wax mushkila ama leh saadaasha noocaas oo kale lama uun jasmin karo haddaad tidhahdo waa hubaa waa yaqiin taas baa wax jira maa saas wallahu aclam